wada barnaamijkeena gungaar oo aan ku dul istaagi doono macalinkii dilaaga ahaa iyo shabakadiisu ay burburiyeen booliska gobolka Banaadir, kuwaas oo qaarkoodna la qabtay oo ay cadaalad mareen, qaarna la hayo xogtooda oo lagu raadjoogo. Maxamed Xaaji oo magacyadiisa afgarashada ay ka mid yihiin Adaadir, Xaaji, Ilka Xase, Cadnaan, Xudeyfa iyo Xadaawe, waxa uu ahaa howlwadeenkii ugu weynaa Al-Shabaab ee gobolka Banaadir. waxa uu ku magacownaa madaxa dilalka qorshaysan ee gobolka Banaadir. Horta asalkii Xudeyfa aan ku ahaa gruub fara badan oo aan la soo shaqeeyay, markii la bedbedelayna magaca aadna isku wada gruub walba lagu soo bedelay magac cusub waay. Cadaa baa la baxay, Rakacasaan la baxay. Maxamed waxa uu kaga duwan yahay dhallinyaradii hore aan ku soo qaadanay barnaamijyadeena gungaar. Waa macalin jaamacadeed oo haysta shahaadada heerka labaad ee jaamacadda, mana ahan wiil yar oo aan wax baran oo lamarin habaabiyay. Haddaba inta aanan u gelin sheekooyinka Maxamed Xaaji Ilka Xase ee la xiriirta dhagridda, bal aan marka hore eegno isagu waa kuma lafahantiisa ayaa noo sharaxaya Maxamed Xaaji heerarkiisa waxbarasho. Sideeda kale dugsigii hore markas aan kasoo baxay, markas oo adiga kaga sheegay soo, markas oo culuumta diinta aan kusoo baxay oo itixaadka ay lahaayeen xag diin ahaan, markii ilaahay kutubada soo akhristay oo dhowr ay u badan yihiin reer saalixiinkii iyo bilowlmaraamkii iyo tijriisa xan kutubada tajwiidka iyo kutubada kale jihaadiya wax badan kusoo akhriyay. سوا مش ليك دكتور حافظ الأعوال لمي لك مريض من حافظ القرآن حق دين تساس ومرك ديك سوا صلى الله عليه وسلم لمي سنة كالوكم يسديد سوا مسديد سديك بس لا أكيد بكيك بحاسو قد بي بقال بركة كبلا ديك سوا سارة حاول لمي 11 2011 كالوكم يسديد إيو كوي كوي تبانك إلا إلا بيتوفي تولي حيسا لأن أخوتي في الجامعة ده صار قلي لو كنا يتوان كلا إلى حيث توان كان دينا شهادة بي إيه عن خاتي كدي بوحان قلي بعد إنجليش كلو برتو بقال كعز بفرونتير لنا مش حان كخاتي شهادة دبلوم إنجليش أسستنت أنا إيه خاتين مركي عن كسر أسستنت أنا تي سلايح حن أشوف نخلو معلم هذا معنى إنجليش أكاديميك إنجليش عن ليه مركا دولي كلا هذا جامعة مقدشة بلاوي ماستر إنفايرومنتال ستادي. halkan waa maxadka Frontier oo lagu barto luqadda Ingiriiska, waxaana uu ka ahaa macalin Ingiriis Maxamed Xaaji Ilka Xase isagoo fasalkan ardayda kula wadaagi jiray duruus. Home of preparation, one of the international exams of the world. It's a center which provides and prepares IELTS preparation. I think in the East, in general East Africa, we have only few countries that operates and performs, prepares the IELTS and the TOEFL. Frontier became the very first college started preparing the method of macalinka dilaaga noqday Maxamed Xaaji waxa uu horjoogo ahaa shabakadii ugu halisaray Al-Shabaab ee Muqdisho ka geysata falal argagixisonimo, waxaana sida ku xasixda booliska gobolka Banaadir madaxu ahaa qaybta dilalka qorshaysan ee shabakadan Maxamed Xaaji, iyadoo uu ku xigeen u ahaa sharmaaka Cumar Axmed oo loo yaqaan ugaaska ama ganay, kaasoo ay hayeen xogtiisa iyo sawiradiisa booliska gobolka Banaadir ayna ku raadjoogaan. Axmed Faarax oo magaxyadiisa afgarashada ayihiin Shuuriya Madoobe Nuunow iyo Ramadaan Cabdiraxiin Mursal oo la baxay Saala waxay ka tirsan yihiin shabakadan dilalka qorshaysan. Qaybta istikhbaaraadka ama sahanka waxay ahayd shabakad kale oo ka tirsan kooxda Ilka Xase, waxaana ku xigeen u ahaa dhinacaasi Saalim Saxiid oo ay gacanyaryaal u ahaayeen Haashin Carab, Faadimo Corneylo, Maryan oo ah xaaska Saalim, Cabdiraxmaan Sheeba iyo Cabdinaasir Axmed oo ah maqanayaal ay booliisku ku raadjoogaan. Maxamed Xaaji Ilka Xase waxa uu ka mid yahay dhallinyaro dhowr ah oo Al-Shabaab ah oo aan horay u soo wareysay, kuwaas oo fikirka takfiirinta iyo xagjirka lagu soo baray dugsigiisa Qur-aanka, taasoo ah halka uu kala jaanqaaday Al-Shabaab. Horta fikirkan waxay ugu dhashaan fikir anigoo weyn ah
وكيرا معنا مرك جارهان جارهان تسالهان دكسو هوس دحين مرك عندينا دكسو القرآن كعده دكسو القرآن كعندينا وحوه دكس اتحاد لي هلاجس دكسو أخوانك اللي جربوا القرآن ولاقي ما جرب مرك الله مركز أهان هلاجس سويفيا كوبتنت مرك يو جبلك لكن مقالة لس أو حلو ما جرب دكسو الله أخوانك aan waada tagtid bol mar dugsiga akhwaanka dadadii amel aan hada um sheegi kar marka dugsigu waxa macallimiin oo ahaa banaman oo xiligaasi oo atxad ka dagaalam jiray oo la dhaho waxaan Suleeman nin la dhin jiray oo howlgalad iyo calal ka dhici jiray Ethiopia ku baxay Maxamed Haaji Ilka Xase waxa uu shaqadiisa ugu horeeyay al shabaabnimo ka soo bilaabay magaalo xeebeedka markoo halkii uu ku soo dhigtay dugsigiisa sare waxaana uu ku doodayaa in dugsiga sare uu soo dhigan jiray ay saameyn ku lahayd kooxda al shabaab kuna soo booqan jireen horjoogayaal ka tirsan kooxda xilligaas dugsigu waxa uu ima jiray waxii hore shaqbaad waad nin siyaasi yar aan xilligaas xogada ahna dadin weyn u ogeeyay iyada haashiyo nin la dhaho maxaa li jiray Cabdullaahi Salaad iyo Abu Zubair mishan uu wajir kale ma ka jirin xiligaas laakiin ilka xase waxa uu markaa uga shaqeyn jiray abjaajusnima oo isagii koox kale ay ka dhex shaqeyn jireen inay macluumaad ka aruuriyaan dadka kooxda ka tirsan iyo dadka ku dhex nool deegaanada ay ka taliyaan waxayna ka warbixin jireen wax kasta oo kooxda dhexdeeda khatar ku ah balse markii ay dawladdu la wareegtay magaalada Marko waxay isla iyagii laga dhigay koox qaabilsan qalqalgalinta amniga magaalada Marko dawladdu markaa meesha soo tashatay markii isoo galeen ee to markii kor laga soo wareegtay calaash ilaa iyo markii magaalada marka la qabsadeen ragii daaqiliga ahaa ayaa waxa la yiri qaarajiga isku bedelay dawladdu ay imaaday daaqil uu ku soo baxay ninka qaarajiga ayaa ana taas oo qaarajiga ayaa hawl galay ilaa dadka ayaa yaqaan oo intaan ku soo koray mugti kiis bedelayo ki jaasus ah askartii dad cusub bedelo keeno yaani dib weyn la qinay in loo tirmaamo laakiin anaga wada naqaana ma laga shakisan hadana siriya waxa la dhigiray aan ku bilaabay hawshu ugu horeysay kooxdan oo ilka xase kamid ahaa ay marko ka qabtaan waxa kamid ahayd adilkii wiil dhalinyaro oo lagu magacaabo Asad Haajo kaasoo ka shaqeynaya Haajo Bookshop oo ay qoyskoodu lahaayeen wuxuuna sheegay Maxamed Ilka Xase in dilkaasi uu geysay nin saaxiibkiisa isna uu ka fogaaday in la aqoonsado maadaama ay Asad saaxiibba ahaayeen Asad aanan shakhsiyan aqaan u ahaa yaani nin fiican u ahaa dowladda oo shaqeynayeen waxba ma sanahayn ee station ruux ku joogay fotodaas oo iska joogay famil ahaan yani waa dad aad loo yaqaan fotada iyo sawirada dadkaas xilligaas gobolka dhan baa laga yaqaan sawirka dugsiga sare shahaadada xataa isaga ay yaqaan bannaankan joogay oo meeshii isaga station ruurtiisa munishiib meel la ku tala sarta dheereed oo muhaadarin wax lagu qaban jiray anuu xagga taagan aan waxa arkaa anuu oo marka dambe dhiman doono oo budbooda la dhay doono amesh taaganay asad telefoon oo qabtay wuxuu dhahay waraan imaan koobada arreen gabiyooda wallahi fulay waay shaabti iyo wixii iyo kan budbud la waxa muusan hubsan in ninka ku bilaabay abaar markaa abaar inaan ka dhaw soo wada arad mishu ka imaanay ninkii jeefa aragnay ninkan oo iskoola xareysan bas ninkii soo wadnay waxa dhacay saanu u dhahay ninka u dhahay telefoon soo ku hadlay telefoonkiis waa kaasa anoo meshi taagan u dhahay imaan ko soo galeen wuxuu gudbinay asad markaas uu noolaa ana waa arkay macna paralyze uu noolaa yani mid aan ugu soo tagin kale markaas uu noolaa asad markaa dadka ma isku kaan yaqaanan qaar kood si kalma saaxiib uu u noo fotada iyo wixii markaa ma buu ku darsamin baana hadhow si san far isoo galin banaankan ka istaagay Maxamed Haaji Ilka Xase waxa kamid ah waxyaabaha xajiib kale ee uu sheegay in markii magaalada Marko ay dawladdu la wareegtay uu la noolaa General Ismaaciil oo xaruurtiisa uu saaxiib lahaa iskuulkana wada dhiganayeen wuxuuna barnaamijka Gungaar u sheegay in maalinkiina uu gabaad u ahaa guriga jananka habeenkiina uu isla guriga bambooyin ku tuuri jiray si uu u dilo jananka uu gurigiisa ku noolaa ee uu la tacaamulayay sida xaruurtiisa oo kale aakhirkiina waxa uu markii uu marka ku dili waayay uu General Ismaaciil Axmed Cusmaan makiyeele ku dilay 28kii bishii 10 sanadkii 2016ka degmada Waabare ee magaalada Muqdisho nin waxa la dhijiray Ismaaciil dhashaan dhaha aha waa aan wais shanaamada aanka markaa ku taala Sheikh Ismaaciil markii uu dambaqashay ninka la hawa janan laakiin siyad baro waa
markii dawladda ay dadkii xagga markii shabaabka ay qabsadeen asal oo shalaamada laga burburiyay laga bursado ahaa meesha intuu imaaday dawladda uu soo hubiyay diba loo sii jirin xalli jiray darajadiisa markuu soo weeraray si kala daan u dhigay marka aniga iyo wiilashiisa saaxiib waa ahayn shalaamada ismaaciil guri ku dheganaa buu deganaa baan weligeed magaalada markuu soo galay gurigiina waa deganaa ninkaana janan waaye adeeraa iska dhahaa marka mugt ilmiisna saaxiibanaha ninkii ah meesha dadka qabtay uu ku mid ahaa marka abdiqaadir sidii isagii gurigaas qabtay ninkaasna waxaa waaye dadka isaga iyo ciidanka iyo dadka si gaar ah u beegsan ka mid ahaa isaga dhowr mar waana shaksiyadii iga badbaaday oo ani aan gurigiisba ku tuuray ciyaarkiisana saaxiib waa ahayn hadde marka dambe intaan ku helay ninkii waxaas dhan way soo dhammaadeen waa lasa soo weynaaday jaamacada la dhameeyey dar haddaba muqdisho ku helay laba sano ka hor iyo hal sano ka hor inay tahay jecle liberian ku helay asagoo interpol u shaqeynaa booliisa mudo shan sano lix sano kasoo wareegatay ninkii dadkii meesha waxaa soo baaba inta lasla imaada mugta ninkii intuu imaaday isagoo sarkaal lasii dalacsiiyey oo yani interpol u shaqeeyay wiilashiisa saaxiib waa ahayn anaga marka si haddii la dhahno xoogaa waxaan ugu jiro adeernimo iyo wixii qaraabo manihin lakiin adeer aan iska dhahayna laakiin haddana hooshii ana baris adeer iyo waxa inaan macna ugu dambeyn hadda ninkii saaxiibkii hashimi afar samey ninkii iyo ani shuuri dilka jeneraal ismaaciil kuma uusan ahayn maxamed xaaji keligiis waxaa ka qayb galay haashim oo ka mid ahaa shabakadda ilka case waa kan haashim oo isagana ka sheekeynaya qaybti uu ku lahaa dilkaasi wuxuu fadhiyay maqaayad ku taalo isgooska waa beri isgooska shaqaalaha wuxuu fadhiyay mara meeshaa laga soo dhowracaya hadan ciidan ahaa markaasna oo seminaarka imaadaa la sheegay talyaani miya sarkaalu ahaa marka xaafaduu soo galay xaafadii aan kala soo dabgalnay markii taasaan ogahay sidoo kale maxamed waxa uu sheegtay inuu gacantiisa ku dilay xaaji baana oo ka mid ahaa waxgaradka magaalada marko xilli uu masjid ka soo baxayay waxaana isagiyo dhagar qabayaasha la socday banaysteen dilka qof muumin ah oo ka soo baxay masjidka eebe yacni ninkan isaga ah oo baanow xaaji baanow waa nin orta dhoweyda dhan lagu yaqaano markii isaga laga soo laabtay dabadoonnimadiisa iyo durqnimadiisa aadka ahaa de markuu masaajid uu kusoo baxay masaajid yaro araxma wallahi oo ku dhex yaaris raxmadan weyn maaha oo wajar ku dhex yaalo koo kale waxaa jira duruqbada ku dhex yaalo shurufada yar oo duruqbada le ay ku tugtaan kii uu kusoo baxay banaankan ku helna marka laakiin waa lasoo confirm gareeyey ninkaasala hala colaaday markii dambe waxay kooxda al-shabaab u soo beddeleen maxamed xaaji inuu ka shaqeeyo magaalada muqdisho oo uu sheegay in wakhtigaasi uu haysan jiray kooxda waxdishan inuu magaciisa ku sheegay cabdiraxmaan oo ay ku-xigeenna u ahaayeen cabdimajiid iyo cabdi muuse kuwaasoo midna la qabtay midna la dilay sannadkii 2012-ka maxamed xaaji markii ugu horreysay uu shaqo bilaabay waxay isku koox noqdeen galadile iyo mooryaanka oo labadaba loogu soo xulay inay muqdisho kale yaqaanaan waxaana hubhayso u ahayd felis maxow oo ah xukunsane ku jirta xabsiga dhexe ee muqdisho shaksiyada nin garad nimankan aan kusoo gaaray wax yar anoo kusoo gaaray khilaafkii iyo jugti wixii la dhacday waa la yahakiyey kadib wixii dhan waa la bedelaa lahay galadaana loo keenay oo galadiley galada waxaan la lahay ilaa shaqaysta ee raggiina hadda aasaasta magaalada waa kasaaya wax ka qabta sida dadka lagu aasaasay oo wuxuu dhahay garad niman jabad niman jabhada oo aa iskula jiri jirteen xilligi laakiin adaa ku yaqaan adaa adan aqoonina jiro oo guur hadda hoostagaan waa laba nin oo active ah oo ku keenayo yiri isla shaqaysta saddexdiina labadii qof ee wakhtigaasi la shaqaynayay maxamed xaaji hadda gallad waxa uu ka baxay al-shabaab halka mooryaankana la baadigoobay oo ay sheegeen booliiska gobolka banaadir inay hayaan macluumaad ku filan in lasoo qabto oo ay ka mid tahay sawirkiisa maxamed xaaji waxa uu ka bilaabay muqdisho howlihiisii dilalka dhagarta ah waxa uuna muqdisho ku dilay dad badan oo haldoor u ahaa bulshadan kuwaasoo isugu jiray saraakiil shaqaale dowladeed iyo dad kale oo bulshada waxgal u ahaa dadka haldoorka uu ku dilay muqdisho waxaa ka mid ahaa
جنرال عبد الله محمد شيخ حسن قروره وها سرقال حيدان وحتر لها دلكن وحاونا جرنك كدل مسجد كويا لوابري اسقو كسو بحي سلادي عشاء ما دام هو شيغين مغرب كي وكواد كادي دلكو سبب لخيري راح الى مد امانك وكدوا عاقا جنرال كان مشو سفدي سنه مغرب كي عشاء وكتكنا مكر مغرب كما ندلي كرا او دغمدو دوبي دغمدن عيال كان ردعتك جوجو أجش إيش هم ذو تمرك وعيشة مركني دور مراسك ديني حالس كل شيء هذي منك ببك لما خلود دقمة دولو ده هاي إس جوسي ده حيران تلاقي بقى رجينا إلى لغة يوما حال لغة حجر مرك مر والبلغة حيرة ده الله هذا واللغة بحث حجر والله على ده ودين كل حير حير وبجات البربارة دلك جنرال قرور وحاكم دغري ugu xuslaa uu sameeyay maxamed haaji ilkaase waxa uuna koor dilkaasi diyaarsaday laba koox oo bam gacmeedyo ku kala tuura xarunta degmada waabare iyo barxiidan oo ka dhaweeyd ameesha si uu san gurmad ugu imaan inta dhagarta dilka ay socoto kuwaas oo markii uu isagu taleefannada ka baaqay tuuray bam gacmeedyada kadibna uu isagu fushaday hawshii uu socday oo ahayd dilka jananka jananka masaajidka cisho ku tugta marka qorshaha waxa la keenay waa la fariistay shirac anaga waxaan leen shirac hoosh aadan keenay taala saw qabsan laa keenay taala marka muddooyinka dhex joognay waxaan wixii xub iyo fan loo baahday diyaar waa laakiin hoosh aadan ka wada jannalka marka hoosh anay ugu soo shubatay in yuu aadan muqdisas oo kale yaqaan bidbid aanay salmaan ugu soo akhshubatay salmaan tala keen salmaan tala keen salmaan tala wuxuu yiri niyo jannal korta hal mal ugu aadi kar laba mal ugu aadi kar saddex ugu aada ila laba wata marka staffka laba way halna isagu way ninku bi shaqadiisa qabsada ninku bahal ugu aada marka waxaan ku fikiray degmada aw dhaw waxaan nahay markii iyo macquul ma digmada hal dhagax lagu qabto oo mashquulin ah hatta albaab kale isagu dhufta say barto intay difaac ku galan xabaday oo tooraan isku qasanto ugaaska wuxuu soo jeedi digmada hadii lagu dhufanayo kuwa kale oo buundadana gaaray meesh u yaalo jikada deedhaa soo dhaqaajinayaan ayagana ku dhufana markuu warkii isku raacay talada raafiyay dhagaxyadii la keenay oo la soo diyaar garoobay saddex markii lagu soo diyaar garoobay ugaaska caawab hal loo keensaday hal qof loo keensaday macalli jiray jalanka hal staff oo wataa bas sidii kale iskuul tugtay markii cishaha oo laga bixi rabo waa u baaqayna dhalinyarada markaan u baaqno baaq aan ku dhufan labada dhalinyaro in jugta ay dhacdo kadibna xabada lagu xijiyo saas ay ahayd si xabada dhan ay u dhumaan in jug markii dhacda xabada la wada yirna waqti ciidanka ay tuuray meeshina ku dhex qarsantaa la rabay kadib sidii jugtii ay dhacday ku qaban ugaaska school gang soo siiyay الله أن حريص جنرال محمود حاج علي وكمل سراكيشا إلى مدى هيا كمل هادتك ودل محمد حاجي وحانا وكدل دقمدة بوندر حلو جنرال كورفة دي قرو جيسا وحسو قبي ويل موطولا سو قبي ودهين جنرال عميشان جوغ مركان تقاي وانا سوخال صوفير صالي دهين يو صوفير انا يرد حق قدين بوندر ميش وحرم تبضان وايد ولد محل ليجري soo fiiri shaqada markaan tagay oo maxay toole aan soo fiiriyay meesha way adag tahay aad iyo aad ka tahay waxaanay ninka general oo booke waxa aan ninka sanag iska fadhi marka general ma aan dhayn oo ku qaldamaysid horax ma ogiday magaciisan sheegayna hada in shaqas qaal ninka janam ma ninka sarkaal waa dhic ka tunay ninka jan walaab ku soo fadhiisanay hal wiil la fariisana ma jiraan da ee meesha wax ma buluugu cunun buuligeeda taas oo kalsoonidaas isku qabaa waxa bas okay waay marka galab aan rabni galab oo nasuuri galweysi subax guriga loo dhisaaya subax ani iyo shuri iyo waxa imaanay iyo ugaas shaqada ilaan shaqo jannada mud ilmo yar ma keysan kartid waa kaaga dhaawacmi karaan ka dhiman karaan ragii waaweynaad in xaniyooda fuulaan markaan meesha imaanay jannanki isaga ahaa jannanka waa fadhiya subaxa waa hadii ani ii uga san xirnay shuriin waa u xirntahay shuri nooha xag u taalo noohadan ka qaadanaan ku yiri ma nooha ma la bixi karo siinaad inaga xirtaan isgooska baxbada dhacamay waa la bixi karaan ku yiri oo jifeen aadna la laafan oo tuurinaan da bas go'aanka waa qaadanay noohadan qaadanay haddii aad naba wax arkooya guduhu galay
waxaad xagga aqmarnay guriga kale ninka shuruuc kor naga daawana maxaad ahay ninka guriga uu gashanay guriga wax ku tirman aqaan oo kaadaan waxa soo baxay janankii oo janankiisa wata oo dharkii military wata ima aqaanay wax digaha ugu toban iskoolo bil jam fiican wata imid kale staff ul wata yaani qor wata haa wata asu soo baxay horaan imi ko soo baxay inaan la socdo ninka nin weyn weyn kaska ilaali bas kooma wata bisno haday galeen anagu aan filayna fakidayna soo dhaxbixin ma taabanay ba markaan anaga asfiirin was dhaafnay la yani hoos salaam ku soo baxay si ku duuneyno naqad ninka aan meesho noo fadhiinay cadi iska hadda bas kool soo qaatay isaga xalisteeda ila daarka dib aan u dhignay maalinka labaad aan maalinka labaad isla sidii soo banaanka fadhiyay buug aan seenay noohada laptop wasaarna laptopkan soo dafay soo ararray kofi aan call galay marba aan waa la yaqaanay kofi aan call galay soo ararray xeer ilaaliye xigeenka qaranka maxamed abdirahmaan oo gurigiisa ka baxay una socday hawshiisa u qidmaynta shacabka ayay ku dileen wada ka soo baxday gurigiisa iyagoo kadibna ku baxsaday gaarigiisa balse iska dhigay gaarigaasi markii jidadka oo dhan laga xiray wuxuuna sheegay in xeer ilaaliyaha ay ogaadeen xilkiisa markii ay dileen kadib isaga ayaana gacantiisa ku dilay maxamed xaaji xeer ilaaliyaha bajaajka aan kasoo deganay gaarigaastaaneed heri kaakaakaay waxa soo noqon kale ku saarayna ninka kale ilaan la bajinaa ninka ma adagil la soo dhabaysan adagil ninka kale ilaan la ina furna saaxiib oo mashquul aan ninka ninka hadduu u taabto waa mashquulsi magta maskaxay sidoo wax isadil waa laga gaadi karaa markaas ninka kale inuu markaa ninka ilaaliyo wax dilay inuu ilaaliyo asal laga rabaa soo weeyay waa kanaba ninka kanay hajaagil ana galay akil ana galay daa ana galay ninka gaar dameer ma soo dhac galay abno akala ba istaajib ba istaajis miyad bash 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 hadhay kan kale do dhahay ba ku qabtay soo deganay gaarig santay oo soo deeyo inta soo degtay oo man tagay fadhiistay kacayo isku darsan soo waxba markaa ogaaday waxaan gidan ninka jid waajidna wala maramo tiina duu aan la iska hor leexan ninka waxna ma la weheynin aan ma la aqoonsanin kadib waxa maqlayna ma gadaana kama qodona ninka oo dhahay war hebera nina telefoon go'd leh dhageysanay anaga meesha iska marayn dabki war ninki isaga ahaa ninka kale waa la saarnaaye see loo dhaafa markii ninka kale war ninka kale lama aqoonsanina la diban ka fahmi doona ninka hata inuu wax ahaa falow la aan ogaanin waa dhigla naftirkiisa isaga diban ka ogaan doona ninka gaari la saarnaa inuu shaqada wax kale ahaa yaani xeer ilaali maxkamad uu naftirku shaqeynay aan ogaanin factor laakiin lama hubin sidoo kale dilka taliyaha liga wardhigle ayuu wax ku ogaa in kastoo uusan isagu ka mid ahayn kooxda wax dishay wuxuuse ku doodayaa in kooxda wax dishay u dejiyeen xeerada ay ku qiyaameeyaan taliyaha kuna dilaan in ragga meesha uu ninkan ugaas yar kale saalax uu meesha mooto ku barbaray mooto barbarad laga dhigay dadada talomara inta talomara hubkii uu soo daahay dibna uu imaaday ee qatiil fakte mooto ah ugaas meesha wuxuu ku barbaraa saalax wuxuu ka dhigaa in mooto meesha lagu barbaraa abbaari meesha joogaa ragaas mooto ku wada maad saasay umaraa saasay umaraa saasay meesha ku dhawaan yiin meesha san kasoo hanay leeyahay sometimes waxa arkaysa qofka anaga cunna xataa mana qaan maxamed xaaji waxa uu sidoo kale sheegtay inuu wax ka ogaa dilkii aamina oo ahayd baare ka tirsanayd niisa waxayna ahayd qofkii gacanta ku hayay kiiskiisa markii markan ka horreysay la soo xiray maxamed xaaji aamina meel aan ku arki lahaa ana ma dhaafeen ciid dadku qow lambar wanaan ka ahaa xataa ana ogta saas waxtu fahma aamina rag fara badan horta ee xaniyaa qabata oo markii meesha joogtay wax badan ay halaysay waxaa kamid a yar la xukumay oo la dhahay maxamed mare taqaan xamir marka million qof baar oo noqoto in hal ugu fiirinayo aamina waxay hootin ku ahayd al shabaab waxayna dhamaantood warkiin qof qatar ku amaleysiyaadkooda la xiro isla markaana aan marna gorgortan ka galin shaqada ay qaranka u haysay waxayna sidoo kale caqabad warkiyeen inay aamina waqti dheer joogto baarista iyagoo arkay in qof marka la soo xiro ay haddana sanad kadib markii la soo xiro isla iyadii joogto ay aqoonsan karto qofkaasi
محمد حاجي الكحس وحو شيغين كوخدا حامنه ديشي او اسغو غيه غوبتا اينا هاغيس قف دمر او اسي قانين اميد كميدا ديلياشا وحانا ديلكاسي فوليه سيدا او شيغه اوغااسكا او قفكا سوركيس ارغتان او لبادي غوبيو يا عبد الله كوسنه او اسغنا سوركيس ارغتان او لبادي غوبيو يدو حبك واخ لوغو ديلينا حي وته مريان او ها عبد الله كوسنه هويديت اسنا ماركانا حاسكا او قبا سلمان او كاميلا شبكتان لهايو كيسكا امنه و خو دحاي سان او شي حل شي بام كو درين وا حقيق ان الى سو خيي اول دعيالك ود جيميش مالن عبد الله كو عني كري انت ان اني واس يا جروب كيسا ان وداي او ان دح جيميش ان بنانك كيستا داوش سو قبتا غودهان كو جيري كو سنه oo ku sana markaasna uu hooyadiisa wacay naaga oo shibiis arinta waxaana shaki iga jiray aamin qofka class kale fadhiyay inuu gudbi halkan hatta banaanka uu joogay ku dhahayna aragtida marka ka hesha fasal kale la fadhiinaagta waanta waxaana say qiyaasaya qofka fasal kale fadhiyay inuu soo kacay soo istaagay oo banaanka uu soo baxay oo ku sana la hadlay kadib uu qulaabtay yaani talamaan soo bixinay kadib uu shaqo saaray u dhaxay دمر واه كو سنه على الصو حدا شيك بن صلاهات كدب كو اس 3 مره سو غلين كو سنه و هو كاستاغ الباب لوان هو شيك شي يعني لبا كو غشال و 3 كو سو دكاس انت و فاهم حتى انا كلفت انا هتفور في اردن سنه اردن كو سنه وفير سنه halkan waa jaamacadda Soomaaliya kanina waa fasalkii ay dhiganeysay aamina lagu dhaxdilay waxayna maamulka jaamacadda ii sheegay in fasalkaasi wax lagu barto ay ugu dambeysay maalinkii lagu dhaxdilay aamina kadib markii ay diideen ardaydii kale ee jaamacadda inay wax ku dhigtaan fasal lagu dhaxdilay mid ka mid ah ardaydooda ardayad aamina waxay ahayd qof ku firfircoon waxbarashada leena hami fog waxayna dhiganeysay kulliyada shariicada iyadoona jaamacadda Soomaaliya ay ila wadaageen natiijooyinka imtixaanaadkii ay gashay koor intii aan la dilin maxamed haaji ilka xase waxa uu aaminsan yahay in dadaalada ciidamada amaanka iyo baraha kontrool ee la badiyay ay dhabarjab ku noqdeen kooxda waxayna taasi meesha ka saartay kooxdii wadan jirtay gaadiidka lagu horjiray gaadiidka ee kadibna saas lagu dilo qofka gaariga wata isagoo sheegay in hawlgalada noocaas ah ay gabi ahaanba kooxdu joojisay sariirkadu waa balaart sariirki yani waa baab ayaa dhaadhe fashalkii suceeb iyo ka waxa ku dhacay sharaf rabadan kadib iyo goobaha oo ciidanka jacobantiyadooda la bidiyay inuu waxa jirta marba di ex control la gaar yani aan lahayn waqti haddii ex control dadsaday hatta galmudugna kan wuxuu ku sameeyo masalanaad istaraatiijiyada amni ay dejiyeen saraakiisha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir waxay ku qasabtay al-shabaab inay yaraadaan falalkooda argagixiso waxaana meel kasta la dhigay dhalinyaro booliis ah u heegara ilaalinta amniga shacabka kuwaas oo ku qasbay amaleeshiyada al-shabaab inay isaga firxadaan magaalada Muqdisho dawladda Soomaaliya waxay sameysay wax ka soo ay ku xaqiijinaysaa amaanka muwaadiniinta waxayna meesha ka saartay falalkii argagixisnimada gaadiidka lagu horjeelaya gaadiidka sida ay shabaab laftigooda qirayaan waxayna ka dalbanayaan shacabka inay ka gacan siiyaan amaanka wasiirku xogeenka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Aadam Isaaq ayaa sharaxay guulaha arrimahaas ay ka gaareen ciidamada dawladda Soomaaliya sida aad ogtahay waxa ay sameen jireen waayadii hore markii ay ficil xun inay geystaan ay ka cararaan laakiin waayadan dambe laamaha amaanka waxa ay la soo baxeen la falgalkii ugu adkaa cid allaale cidii wax geysatana gacanta lagu qabtaa cid allaale cidii wax isku dayi doontana waxaan u sheegayaa inaysan ka badbaadin laamaha amaanka hadii ay falka ay geystaan aysan ka baxsan doonin maxamed haajiilka xase isagoo macalin jaamacadeeda ayuu ku dhiiraday inuu magaalada wax ku dhaxdilo wuxuuna ku doodayaa inayba dadka dhan maqan yihiin oo aysan aqoonsan marka uu wax dilayo waa iska jirtaa mucjiso aan saxayo marka wax dilis dadka ku arkayaan meesha wax ku dhish maalin kale daymad caadiba qalbigiila wax markay dhaawaal kale yaacan iyo aqaanani isla maalinkii birmaanka meesha ay maalin shaaku cabeen dadka ka shakeenay
dilka dadka kaliya kuma ekeyn maxamed ee waxa uu sii dheeraa inuu ahaa tababare ku xarbiya dhalinyarada falalka argagixisanimo ee dilalka shacabka ay ka mid yihiin wuxuuna ka dhigtay wax yaar xiyaar ah inuu dadka dilo isagoo soo kaxayn jiray dhalinyaro uu ku biiriya al-shabaab kadibna si toos ah u tusi jiray isagoo wax dilaya si ay ugu daydaan isagoona ku oran jiray waan idiin dhigayaa ee dhammaystira taas oo ula jeedo inuu qofka u dhaawacayo iyaguna dhammaystirayaan dadka uu tababarka noocaasa siiyey waxaa ka mid ah wiilkan oo lagu magacaabo shucayb kaas oo hortiisa dilal ku sameeyey marka waxaa imaadini how in la baxaa la rabaa oo maxaa la dhihi jiray dooro la aado waxaan dhahay anaga marka nio ilaa hadda anaa inki lambarlayn kala maraynaa kowde waxaan dhahay lambare iyo macluumaadaan kala maraynaa ani ziyaado kale isoo gelinaa dhahay xamar haddaan ka baxo nio dadka ayagu micnaha horta waxay ku leeyihiin meeshaasaan aada dheh tahriiba aada dheh inta ka baxaa dheh wax saas camal sheeg laakiinse anagu waan dareensanaho adina waxaan isleeyahay maxaa la dhihi jiray nio qof un waa warkaaga waa la fahmi doonaa mise system un waa kaa qaldami doonaa waalid xaggiisa ahaato mise si kale ha noqotoba waxaa la dhahay inaan soo baxdo maxaa la dhihi jiray meeshaas imaadid oo aada cashara qaadatida muhiime waxaan dhahay nio aan xamarka ma bixi karo habeenna kama bixi karo maalinna kama bixi karo xamar dhexdiisa waxaan dhahay meeshaas haddii tago maxaa la isku sheegaa wadnaan lahayn meesha kama soo qaadaya wax kaloo meeshaas hadda maanta ziyaadeen shaqada qabashadeeda leemahano qabashadeeda marka waxaa marka isku faahnay tababar iyo waxaas iyo in wax lagu soo fahansiiyey cashire war wax fahansiin iyo wax kalena uma baahni aan ahayn yo ma fahantay ani waa inaan hadda maanta oo cashira ay akhrisida wax iga dhaadhicisa ani hadda uma baahni aan ahay marka haddii ay si kale ay jirto ana safar ma soo aadi karo xumaanna aysan naga noqonin aan ahay mis wuxuu dhahay marka kulley waa isku noqdeen kulley raggaas waxaa waaye rag imtixaan waay waa isku laabteen marka waxaa lahay horta ninka waa laga wareysanaa barnaamijyada ayagaa isla wada hadlayaan saan jeclahay anana aan ogeyn laakiinse ugu dambeyn markay soo wada fahmeen waxay soo go'aansadeen waxaan dhihi jiray inay sayba noqotoba gartaas ay macnaha macquul ay noqoto uu soo celiyey wuxuu dhahay maxaa la dhihi jiray inay shaqada iyo qaabkeeda iyo nooci loo qabanayo iyo wax dhan waa lagu fahansiyaa sel i fahansiinaa ninkaasaa macnaha maxaa la dhihi jiray oo saaxiibkaaga aa raaceysaa soo maraatig ahaanaad u fahmay carab iyo koox la socota oo hogaaminaya maxamed xaajiilka xase waxay isku dayeen inay dilaan hooyo ilmo ku korsanaysay ka ganacsiga jaadka agaarka siliga ameerikaanka halkaas oo ay markii ay kor tageen hooyadaasi ay dhammaantood u dhixi waayeen basooladihii ay wateen waa kuwan kooxdii basooladuhu u dhixi waayeen oo mid mid noogu sharaxaya wixii maalinkaas ku dhacay horta intaan aqaano horta waxayna ahaayeen ilkacas carab axmed iyo aniga oo yaxya oo laakiin ma ismaaciil laha saxda markii oo islaantan intaa la aadan ka hor axmed ayaaan la iskuwa xiray ilkacas wuxuu dhahay waxaa la shaqaynaysaa ninkaana kula shaqaynaayo wuxuu dhahay meeshaas naagtaas oo ergada wax soo doorato yidhi waa liisha noola sharaxay ergaday soo dooratay islaantaas ayaan inaa aadiinaa rabnaa waayaha ayaa dheh axmed ayaa kula jiro dheh axmed iyo aniga waa soo aadnay marka hore ilkacas ayaa ibare islaanta jaada yegadaa ergada inay soo doorato ii sheega axmed isna wuu baray laakiin anagii markii dambeysa axmed ayaa israacayna waa soo waaneynay waa imaanayna marna way maqnayd iidaa maqnayd oo la way baaqatay marna markaa aadnay oo iidaa inta markii la hela kadib waa la waanaya maalin ka dambeysayna ugu dambeysay waa la helay habeen ay ahayd maqrab markii lasoo dukri kadib meeshii markaa tagnay oo beerta jaadka kadibna meeshii ayaan howlgalkii inay la fuliyaa la rabay howlgalkii mustaladooyinkii iyo wixii ka tabeen markii ka tabeen kadib anaga waa kasoo tagnay waa kasoo cararnay meeshii
waxa ay buuqay raqac meesha wax kasoo kala cararnay kadibna anagoo arreen ayaa ciidamada dawladda dhaxda u galay horta ka midowaan kasoo qaaday waxaan keenay cabirka siliga tala gaarin baad ahayd meesha ku tijji iga degan adiga toban daqiiqo ma soo wareegan asoo qaylaha soo baxay ilkaasa miyo waxa ka halaabday inuu ka gaaro hadda meesha ka tagen dad ha qaadan koox sadaa heshan ah shaqo qaadan haybaa yaan dhahay mana diidi kartid waa asoo qaaday asoo kontroolka aan kusoo dhacay marka kontroolka oo askarta mustaaxo waa kusoo dhacay niyo aan horta sistamka qabasho ahaan marka aan kuu sheego oo haddii meel kasta laisla aado mise meel kasta la soo maro horta wax aan karsameynin ah waxay ahayd anagu shaqadaas naga soo baaqatay kidibkaas uu imaaday ay tahay meeshan cakaaro taqaane ay tahay ya meeshan uu qaban doonana ay kulley ay tahay madiina salkeeda ay tahay oonsan wixii qabashadeena iyo intaasan aysan u dhexaynin wax oon toban daqiiqa dhammayn hataa haddii aan fiirino saddex daqiiqa camalaa soo carareyna orod fiican ah markaa meesha imaana bajaajkaas toddoba daqiiqana ma aanan saarnayn si aan hadda aan qayaasayo marka been banaanka laga tago mujeedaa marka cumuuman isku dara intaasa ee baasha hooyada ay rabeen inay dilaan kooxdan oo lagu magacaabo Baarliin ayaa isaga carartay dalka iyadoo ka tagtay caruurtii ay u xamaalanaysay kadib markii ay u baqday nafteeda waxayna iyadoo joogto Turkiga la wadaagtay barnaamijka Gungaar muuqaal kooban oo uga hadlayso wixii ku dhacay maalinkaasi iyo hadda sida xaalkeedu yahay goor saacadda ay tahay halka saac oo habeenimo ayaa ragii imaadeen hubaysan alxamdulilah rabbi alcaalamiin waan ka noolahay halkaa madaxaabay xabad iga qabteen bistoolada dib baan iga sheegi doonaa makaaruf halkaasay iga qabteen xabadii makaarufka bistooladii makaarufkeedu way dhici weysay uu ila soo wareegay intuu iga qabtay xukunka ilaahay way dhici weysay bacdeen ninkii labaad markuu ninkii koowaad laba xabood uu qabtay ninkii labaad uu soo wareegay kii kala imaaday oo labaad halka uu iga qabtay ee kelida ah bistooladaas waxa la yaateetee xabadii way dhici weysay qadarta rabbi uu lila soo wareegay halka laabta uu iga qabtay weysay say aan iga qabtay waan maxay ershii raggiina ilaamaha abniga ay gacanta u galeen markaas ba kontrolay ku dhaceen aniga markay meeshaas siiqado korontada iga maqneed kabacdiya gacanta meeshii laga qabtay markay gacanta meeshii laga qabtay kulley cadkayga dambeeyey taarkad waxa layga dhignayna ma aqaano marka hadda aanu cid taarkad ka dhigaynin sharciga islaamka kama weynin hooyo soomaaliyeed oo kontan habeen umul ah ayaan ahaa hiyalkaygiina kuma sheega hadda waxaan biilayay oo markaas aan qof u baxay oon biil iga sugaayay hooyadeed waayeel ah walaalahay sabool waxa bahaysanin ciyaalkayga yaryariska oo midka uu yar uu markaas umusha ahaan kula jiray kontan habeen ayaa umul ahaa intaas baan idin sheegayaa dhagarta iyo dilka dadka waxaa soo diyaariyay kooxa u yaqaanaan istiqbaaraad waxaana kooxdaasi xukuma ninkan oo lagu magacaabo Salmaan kaasoo diiday inuu la hadlo barnaamijka Gungaar balse Salmaan ugu dambayntii waxa uu qiraal ka hor sameeyey fadhiga maxkamadda ciidamada qalabka sideed Soomaaliya halkaasoo uu ka sheegay doorkiisi Al-Shabaabnimo aniga waa kamid ah laakiin taqiid ahaan kama mid ahayn qasab aagiisa aan ururkan ugu biiray aniga saaxiib aan nahay maxamed xaaji liilaada ay u qasbay inaan ku biiro shabaab isagaana barnaamijkaas la waday waxaan u aabisnaa oo keliya lacagaas oo keliya akoonkii bisay la isticmaali jireen wax hadda shaqo aan qabtin ma jirto haashim waxa uu ka mid yahay shabakadda maxamed xaaji la shaqaynaysay waxa uu qaabilsanaa hagidda iyo saaminta goobaha ay dilalka ka dhacayaan waxaana uu ahaa hagihii ugu kalsoonida badnaa xaaji weliba isaga ayaa ku tashkiiliyay inuu ka mid noqdo kooxda Al-Shabaab marka ninkaasna saaxiibkaa waa taqaana horan waa u taqaanay ururkaas inuu ka tirsanaa aniga san saaxiib aan nahay
marka hadda ururkaas waaba ka tirsanaa waa la shaqeeyaa marka adigana waxaan jeclaan lahaa inkastoo saaxiibkayga aad tahay inaan arrintaas aan kugu tashkiiliyo oo adiga go-aan ka gaartid isla markii aniga go-aan degdeg ma gaarin waxaan lahay kuley anay hadda nin iska shaqaystaan xaasna waa qabaa markaas waxaan ka shaqeeyaa fotidii aan ka shaqeeya marka waxaan lahay xoogan waa laga fiicanyahay wax hadda aniga arin qidci askari iyo xaas iyo mana aqaano haddana kuma degdegi karo kuley nin xaas qoon waa kuley dhib malo dhahay laakiin qaabka u malaysa ma aan qaab kale nooc kale loo shaqeeyaa jirto oo adoo hooshaad wato ciddaadan aysan ku ogaanaynin oo iska fiican ayaa jirto magaalkaana joogo marka qaabkaas aan kuu sheega adday ku qanciso kaas kuley anaa horta waa kasoo fikiraa si wax u jira ii sheega marka qaabkuu ii sheegay qaabka amniga ii sheegay magaalka qaabka looga shaqeynaya xoolasha la qabanaya qaabka loo qabanaya waxyaalahaasuu ii sheegay marka faadumo oo magaxeeda afgarashada yahay korneyrad faadumo ama xostaba waxay u qaabilsanayd shabakadan inay u soo shir qoosho dadka ay rabaan inay dilaan waxayna ballamin jirtay nimanka si kor looga arko iyadoona ka mid ahayd madaniga xamar jajab iyo ururka hooyooyinka qaranka degmadaas waxaan ka rabaa wixii ka dhacaayo inay xilliga xalfadda ay qabtiin xilliga madaxdeedii imaanayso xilligay degmada soo galayaan xilligay ka tagayaan sida badan madaxa idii timaado inaa ii soo sheegtid oo maxaan ku yidhaha saas howshaqada ay ila wadadaan rabaa maxaas la ii soo sheeg bis inay wax kale ay qaban faadumo waxay diri jirtay sawirada dadka ay al-shabaab doonayaan iyadoona qaarkood shukaansi ahaan ula macaamili jirtay markuu ii soo dhigay sawiradii madaniga saasaan ugu dhigay madaniga marka saas ugu dhigay marka waxaa jiray wiil oo madaniga ka gooni ahaay sawirkaas oo matoolo ahaa ay jiray asna waa u dhigay asigii mootadiisaan u dhigay taaragadiisaan u dhigay kaas mayna arkin weli ma arkin waa la joogay ayadoo marka sidii laysku moogayay haddana waxuu ii soo diray wiilkan oo taliya qaybka ahaa faadumo waxa ay cashirqool u diyaarisay nin iyada ay kala tageen kaasoo ay u sheegtay inay uur u leedahay taasoo aan waxba ka jirin kadibna markii ay ballamisay waxay kor ka tusay koox ka tirsan al-shabaab si ay u aqoonsadaan marka ay dilayaan soo wacay si wuxuu dhahay dad uur leedahay inay baluu saxiyeen in kalan isbitaal ku geynaya ani marka hadalkaas waan ka xanaaqay waxaan dhahay inay biluhu saxiyihiin in kale isbitaal aan ku geynay iflagaadan arkaan dhahay marka wuxuu yihi imaamaalmawr xaarima ku imaanaan waa ka xanaaqa maalinkaas xaarima ku imaanaan marka habeenkuu isoo wacay wuxuu dhahay walaalay waa kugula kaftamahay hadalkaas iska dhaaf iyo imow wixii oo dembiyoon galanle waxaan ku yidhahdaa iska kii cafi xaaladan inay meesheeda kasii socotaa rajaynaynaa oon reerka aan kaa doono oon maxaan ku raxmatadan kuu geystan aan kaa tetiro marka iyo imow sawiradiisna markaas waa laysoo diro taleefonkii ku jirin markuu isoo wacay amiirka isoo wacay amiirka u sheegay xaali saasoo jirto wiilkaasna maanta aadi rabaa usocday xafadiisa socotahan hayo waa arkayna warijiro garoob ku ballan waa arkayna isoo doonan lahay waa isoo doonay ayagana sidiiay kor uga arkeen xaafada aan ugu soo sheekaysana waxaan dhawalaal warkii hore la wadaahay nakaladaa waa kasoo laabtay gurigan usoo laabtay nimankaana way arkeen waxyaabaha cajiibka aan ka ogaaday faadumo waxaa ka mid ahayd inay aaminsan tahay khuraafaad iyadoona sidatay warqaddan oo ay ku sheegtay inay ka xijaabayso dowladda inay ogaato howlaha ay waddo taasoo sida muuqata ah sixir iyo wax la halmaala
هاشم او كاميدا قيمته سهن كوحدة على الشباب مر هذا كور لحري محمد حاجي وحو هاشخص يقول لحي محمد عبيس يكوحدة على الشباب وحونا شيقي انو مركز لحريري جري عب حاجي وحونا شيقي جري ان وحكا صور لقالا هو بعض اي كحاون دوران سلوسو داي حاجي عبيس وحالي جري حال دنتي مرميل بس وحانو شيقي جري اني ardeedii am dhalinyartii ur gool marar dhalinyarta inay wax walba ay garab taageen hadii loo baado qarash hadii loo baado wax walba ana u sheegayna wiilkiisa meeshii lacag ku hadii loo baado laga helay dadka caawinaya aan qarinaa intaas aan u sheegi jiray laakiin lacag isku dayi jiray inaan oday hadii loo baxdo inuu soo dhiyo oo lacag lagu daaminayo business لكن أباه داري محمد حاجي هو أن لكل ماي وحاودي دي إن كان أي وحوة هذا لحقلين إساقنا ويسكي سقود دا ليسي دا إنت ويل كيسا ويل كا الدكتور أسكين جتي الله تلي حري يعني ويل راف أوقاني راف راف أسكين جتي لك راف دا لقلا حلو أن راف أبا لقلا سعادية راف تا عجو وقال لي رادو يوصف تأيوب wax oo macnaha dhacdo hal of sameeyey ama dad sameeyey intumaa oo lagaa la geeyay la duubay iyo waxa jiro howlgal guud oo la soo saaray howlgal guud lagu soo saaray meelahaas lagu xiray marka dan guud maana waxna waa lagu baay waa la iska sii daayay waxaan lahayn hadduu dambi leeyahay hadduu dambi leeyahayna يعني علشي طيب سيارة علشي مجد تحت تاكا حسن سمكا سيديتي محمد حاجي وحو قباهين هور جوغياشو دا حيسانو قلين عرور تودوين اي قلات نبكا ايقو كجرار تاسنا اي تايتون اي قبان بلسا اي سنكورو شيغي كرين سواب اللح ريرا حبسا اي قبان والا سوي دينا امهو دي او امهو دي والا قد نهرايا محايني ayaga lagu kurraadina mareekana anuga kulka ku kurraadin karo naxsu u fikiran xaqiiq wala kisas ma ahan xaqiiq waxa tan uu baacnu giis waa kulaana tusaalaha Cali Jabal xeerkiisa dhan waa uu kalma qayn marka laga raa wiilkiisa la la duqeyna على شباب وحي محمد حاجيل كحس كدرين هواني وكدنته عننكي اسكو قرحية هوتيل امباشدور ولغو مغا عبقالي عبدالرسا تاسو هو يدين نحي كجرتو حبسك دحلون حكومي على شباب نمو ايو هبهين قيبتي كواد يا برامج كينا قنقار وانقا انتا قيبتي اللباد وانوغا هاللي انو سيدي وحود اقران اكوحدا على شباب كرسو عهبين دنبه اسلا سيديد في نمو تلفشن كقرانكا